wareegto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa xilqaqaadis ku sameeyay Cali Cabdi Raage. Wareegta ka soo baxday madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa xilka qaadis lagu sameeyay Cali Cabdi Raage oo ahaa la taliyaha madaxweynaha iyo xoghayihii golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Wareegtadan uu soo saaray Axmed Madobe ayaa waxaa hay'adaha amniga Jubbaland lagu wargeliyay in xilki laga qaaday Cali Cabdi Raage isla markaana wixii ka bilowda xilliga waraaqda la soo saaray uusan matali karin maamulka Jubbaland.